waxaanu wanaagsan daawad yaal meel kastoo aad joogtaan halkani waa markhaati t v kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka taariikdu waa lixda bisha agosto sanadka laba kun sadexilabaatan qaybta koobaad barnaamijkeena waxaynu diradda ku saari doonaa haddii allaha awood leh uu raali ka noqdo wararkii ugu dambeeyey maraakiibta dagaalka shishiinaha iyo ruushka oo kusoo dhawaada biyaha alaska jawaabta dhanka maraykanka iyo xiisada arintan ay keentay barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa waxaad kalood barnaamijka ku daawan doontaan warbixin kooban oo ku saabsan hogaamiyaasha afrika ee xulafada la noqday ruushka kunacaasyreer galbeedka markalasoo dhawaada dangcusbsodsaqegrsidabadangaa mahadsanid barnaamijka ayaynu gudagelanaa toddobaadkii hore ayay dalalka shiinaha iyo ruushku ee dholotus wadajir ah oo dhanka badda ah ka sameeya meel u dhow biyaha maraykanka taasoo maraakiibta dagaalka maraykanka ku kasabtay inay si deg deg ah tallaabo u qaadaan senator dan zullivan oo laga soo doorta gobolka alaska ayaa u sheegay shabakada fox news ee maraykanka in tababarka wada jirka ah ee shiinaha iyo ruushka ay ka qayb qaateen kow iyo toban markab oo ciidamada badda ah ayna ka sameeyeen meel u dhow xeebta koonfur galbeed ee alaska taasoo keentay in ciidamada badda ee maraykanka ay dhaqaajiyaan afar burburye si ay maraakiibta shiinaha iyo ruushka uga durjiyaan halkaasi leyligan wadajirka ah ee ruushkaiyo shiinaha waa mid aan horay loo arag marka la eego baaxadiisa sidaas waxaa yidhi zoliphan haddii aada ku nooshahay alaska sideeda oo kale ama xeebta bari ee maraykanka dhowla tuskan weyn ee laba ka mida cadowda maraykanka weliba ay ka sameeyeen meel u dhow xebehena waa dhib runtii ayuu hadalkiisa sii raacyay jariradda wall street journal ayaa sheegtay in ciidamada badda ee maraykanka marka laga soo tago inay dhaqaajiyeen afar burburiye ay amar ku bixiyeen in diyaaradda pon p sideed poseton oo ah nooca ilaalada iyo sahanka ee badaha ay duusho si ay maraakiibta ruushka iyo shiinaha uga fogeeyaan xeebaha maraykanka wargeesku waxa uu xaqiijiyay in maraakiibta ka qayb qaadanaysa tababarka aanay gelin dhulbadeedka maraykanka sullihan waxa uu tilmaamay in falcelinta maraykanka ay ahayd mid xoogan markan marka la barbar dhigo dhacdo la mid ah bishii sebtembar ee sanadkii hore markaasoo maraykanku udiray markabka ilaalada xeebaha kadib markii uu ogaaday joogitaanka maraakiibta gantaalaha ee shiinaha oo ay la socdaan laba markab oo ruusha kadib markii ay kusoo dhowaadeen biyaha maraykanka diridda afar burburiyaal marka lagu daro taageerada hawada si ay si dhow ula socdaan howl wadeynada ruushkaiyo shiinaha waa horumar cad tani waa ciidan weyn oo badda ah oo muujinaya go-aanka maraykanka sidaa waxaa mar kale ku noxnocsaday sullihan wuxuuna hadalkiisa kusoo gabagabeeyey waan sii wadi doonnaa in aan ku cadaadiyo e maamulka maraykanka haddii ay tahay obama trump ama maamulkan baiden in loo qoondeeyo ciidamada

madaxweynaha burkina vaso ibraahim taror haddaba warbixintan gorfeynta ah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa galbeedka afrika ee ka fallaagobay reer galbeedka doonayana inay kasbadaan kalsunida ruushka si fiican u eeg sawirkan kaaga muuqanaya kariirada waa dowlado ku yaalla galbeedka afrika laakiin sida uu xaalka u muuqdo dhowaan waxaa laga bedeli doonaa magaca waxaana loogu yeeri doonaa dowladaha bariga cusub jiilasha cusub ee hadda maamulada dalalkan ayaa go-aansaday in ay ku caasiyaan oo ay ka tagaan iskana eryaan gumaystihii mudada dheer soo gumaysanayay si dadban iyo si toos ahba hogaamiyaasha cusub ee hadda maamula saddex dalo ka tirsan galbeedka afrika ayaa dhammaantood afgambi milatari talada kula wareegay afar talaabooyin ay qaadeen waxay farxad gelisay kaysarka ruushka maamula putin iyo shiinaha marka hore waxaa ku bilaabeynaa khudbado xiiso leh oo ay jeedeen hogaamiyaasha saddexdan wadan ee kale ah burkina faso maali iyo gani bisow waxaana taageero xoogan u muujiyeen mucaaradkooda cusub ee niger oo dhowaan uu afgambi militari ka dhacay xukunka niger waxaa la wareegay saraakiil ka tirsan militariga dalkaas iyaga oo xabsi guri ka dhigay madaxweynihii dalkaasi maxamed bazum kaasoo xulafo istraatiiji ah la ah faransiiska iyo reer galbeedka bayaan ay si wada jira usoo saareen saddexdan dal waxay ku sheegeen in isku day walbaa oo la isku dayo in xukunka si oog ah loogu soo celiyo baazum ay la mid noqon doonto dagaal toosa oo ka dhan a iyaga cidda ay ku socoto hanjabaadda dalalkan waaay iska caddahay waa faransiiska oo sida warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan dowladaha dariska la ah niger waxay ku cadaadinayaan in faragelin militeri ku sameeyaan si xukunka dib loogu soo celiya maxamed baazum faransiiskana waxaa daaha gadaashiisa ka taageeraya dowladaha kale ee reer galbeedka iyo qaar ka mid a dowladaha galbeedka afrika kuwaasoo dhawaan shiray ku yeesheen nigeria kasoo saaray bayaan ay ku diidayaan afgembiga niger sidoo kalena ay ku muujinayaan in talada dalalka ku yaalla galbeedka afrika ay ka go-do madaxda dalalkaasi balse mali burkinavaso iyo ganibisow ayaa iyagana leh aragti taasi ka duwan waxayna qabaan fikirka ah in hadda la joogo waktigii ay ka xoroobi lahaayeen gumaysiga dadban ee uu ku hayo reer galbeedka gaar ahaan faransiiska lana joogo xilligii ay aayahooda ka tashan lahaayeen taas beddelkeedna waxay ku baaqayaan in la tijaabiyo saaxiibtinimada iyo xiriirka bariga shiinah iyo ruushka tijaabinta bariga ee ay hadda ku baaqayaan saddexdan dal waxaa ugu horeeyay oo tijaabiya qaar ka mid ah dalal ku yaalla qaaradda

iyadoo laga shadaal qaadanayo tijaabada aljeriyaanka la tacaamulidda moscow iyo bijin ayaa in badan waxa ay ka wanaagsan tahay kana faa-iido badantahay la tacaamulidda reer galbeedka reer galbeedku waxay yaqaanaan sida wax loo cuno loona inkiro oo keliya waxaana taasi kasii daran ma dhergaan mana shugriyaan balse ruushka iyo shiinaha marka loo fiiriyo in badan ayay ka duwan yihiin reer galbeedka keligood cunayaal maaha way faa'ideystaan waana laga faa-idaystaa tusaale ahaan shiinuhu wuxuu hadda wadaa mashruuc weyn oo uu ku horumarinayo dekada caasimada algeria taasoo haddii la dhammeeyo dayactirkeeda ka mid noqon doonta dekadaha ugu waaweyn caalamka lana tartami doonta saddexda dekadood ee ugu weyn yurub waa dhab in shiinuhu uu yahay kan faa'idada ugu badani ka heli doona dekedan balse algeria iyadana waxaa kasoo geli doonaa dhaqaale aada u badan taasna waa waxa uusan franciiscu weligii sameynin muddadii boqol iyo soddonka sano ahayd ee uu gumaysanayay algeeria keliya aljeria ma aha ee faransiiska inta dal ee uu soo gumaystay weligiis deked uma dhisin wax horumar oo la taaban karana kama aanu qaban iyo mashaariicba dalalka uu afrika kasoo gumaystay balse taas cagsigeeda ayuu sameeyey wax uu ka dhigtay meelo uu ku tijaabiyey hubkiisa nucleerk dheefta ayuu ka qaataa sida macdanta yuraniumka oo inta badani ku dabalo baahyihiisa koronto oo uu xitaa uga faaidaysto dalalka kale ee yurub si uu dhaqaale badan uga sameeyo xili dhalinyarada qaarada afrika ay u hijroonayaan qaaradda yurub si ay uga baxsadaan faqriga iyo shaqo la-aanta ay sababeen hogaamiyaashooda u shaqeeya faransiiska iyo reer galbeedka taas cagsigeeda reer galbeedku waxay maalin walba ka banaanbaxayaan muhaajiriinta afrikaanka ah ee dalalkooda kusoo qulqulaya ee iyagu soo xaalufiyeen wixii ay hanti iyo macdan lahaayeen aamuskayrubiyaanka تهريب كشرعي كأه كقرن كلية ومعادن تيقرات كأفريقيا لكن اللي يرد قاردة إيه معادن تهسي إسكله تهريب كودا وشرع الدر وهل كم ماشى عاد كيف فهم يسوع وحصابي إس بدلا ده هذا كده عيا جلبيت كأفريقيا كواسو كهري جميسي كتطبن إيرر جلبيت ك سردانا در رير جلبيت أنت هذا بدن روش ككوئه دنا يا إنه كدم بيجو أفغان بيده هريج جلبيت كأفريقيا إسقوا أديك سنة يا إذا ما دعلوش دوشقستي عشة وغنر